nidaamka dawladnimada Soomaaliya ayaa ah wali mid aan kalsooni badan ka haysan bulshada sidaas oo kale 4 sano mar hoggaamiye kasta oo la doortay ayaa qaada dhabaha ah inuu isagu saxii jeexdo jihada dawladnimada ma jiraan nidaam siyaasadeed iyo looga gudbi karin yaa ka caagan wax ka beddel lagu sameeyo tani waxay Soomaaliya u jeheysaa in madaxweynad kasta oo cusub lagu dhaqo aragtida yaan saaxiibna noqon karaa anigu yaan suculaadiya taas oo aan ahayn hiraal dawladnimo balse ah muddo kasta hal la abuuro saaxiibo shisheeye oo kala dan ah in la isku keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud May 2022 waxaa lagu doortay weedha Soomaali heshiis dunida heshiis la laakiin hadda taas ayaa u muuqatay inay si baan u dhaawacan tahay gudaha midnimada ayaa kala taagan Puntland iyo Soomaaliland oo labaduba qaba aragtiyo kala duwan oo dawladnimada ah ayaan heshiis siyaasadeed lagu hayn sidaas oo kale madaxda dawlad goboleyada koonfurta dalka ayaan gudahooda isku calaalfiyoobeen taasoo ka dhigan aragtida ah Soomaali gudaheeda heshiisa ay dhaawac xoogan dul saaran tahay halka dunidana dalal badan ay hadda bilaabeen inay dib uga joogsadaan xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya kaarku waa caalami bankiguna waa amal inkastoo ay Soomaaliya galeysay heshiis tirabeela oo ku wajahan qaybaha kala duwan ee dunida horeen loo arkay ficillo horseeday in maxkamadda caalamiga laga dacweeyo dawladda sabab la xiriiray heshiis magaceeda lagu galay hadda marka la waxa laga cabsii qabaa in la arko maxkamadan cusub oo lidu ku ah Soomaaliya oo laga furo maxkamado waaweyn sababta waxa lagu sheegayaa in saxiixa aan jeebka la gelin ee madaxda dawladda federaalku uu horseedi karo afa aan laga soo waaqsan karin gaar ahaan in wax kasta la saxiixo laguna meelmariyo magaca dawladda awgeed in dib abuuri doonto xubno kala duwan oo hore u soo maamulay Soomaaliya xilana ka san baarlamaanka 19aad ee hadda jooga iyo madaxda dawlad goboleyada qaarkood ayaa si isku mid ah u muujinaya walaaca ay ka qabaan saxiixada lagu bixinayo magaca Soomaaliya haddana aan dhamaantood dah furneyn lana horgeynin golayaasha dawladda sumcadda ay dawladnimada Soomaaliya kaga tagi doonaana moogtahay in adeega faras taksi uu noqday adeega taksi ugu wanaagsan Kenya faras taksi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sareysa ilaa 100% sodo kala soo dagaab store ka ama play store 18 bilood ee la soo dhaafay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gashay tiradii ugu badnaa oo heshiisyo iyo safgaradiya sanad iyo bilo gudahood waxa la saxay in ka badan 9 heshiis amni oo la galay dunida hal mid oo kalluunka ku wajahan mooye waxa kale lama geelin meelna kaas oo isna aysan arag mudanayaasha baarlamaanka ansixiyay tana noqotay la yaab kale oo in baarlamaanka 19aad ay sacab ku gudbiyeen heshiisa badda oo aysan arkin laakiin gaadaal madaxweynuhu ka sheegay inuu saqsayn in difaaca badaha Soomaaliya shidaalka ayaa markala qayb ka noqday saqaxiyada faraha ka baxaya ee cidka saqalinka loogu duugayo Turkiga ayaa maalmo ka hor loo qandaraasay hore waxa uu haystay coastline oo Mareykanka laga leeyahay markala 8 bishan waxaan qandaraas soo saariye saamin la siiyay shirkad Mareykanka laga leeyahay oo sumcadeedu liidato marka dib loo raaco ficiladii ay ka geysatay shidaal ay ka boobtay dalalka carabta ee dagaaladu ka jiraan waana 2022kii saxiixa heshiiska ay hadda heshay shirkadan u diiday dawladda federaalka sida warsaxafeed ay ku sheegtay shirkadani 19 sano ee la soo dhaafay waxay baadi goob ugu jirtay helidda saxiixa ay hadda dhufsatay weena ku faantay talaabada cusub ay heshay saddex wareed oo isugu jirta dawlad goboleedyada heshiisyada shidaalka laga fulinayo dawladda saxiixa bixisa iyo xubno ka madax bannaan dhinacyadu waxay qirsan yihiin in dhaqaale lagu helay saxiixa heshiiskan taas oo ay bixisho shirkadan uu leeyahay mulkiyadeeda walaalka xubin ka tirsanaan jiray golaha odayaasha sanadka oo lagu yaqaan sumcad darro mid ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh waa geelal midii hor dhigtay walaaca laga qabo saxiixada baxayeen dib ku noqdaan dawladnimada Soomaaliya ayaa isku difaacay in saxiixada waqtigooda ay sharciyad yihiin dawladdu dhaqaale u baahan tahay ana lacagahaas ku maareynayaan siyaasadda laakiin waa dood iyo aragti jabanna waxaan ogaanay in dhammaan gelida heshiisadan aan loo marin hanaanka gelida heshiisada caalamiga ah ee jeexay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sanadihii 2018-2022kii beddelkeedana laga dhuntay xeeraliyaha guud hanti dhowraha qaranka iyo xisaabiyaha guud inkastoo dhammaan xubnaha xilalkan haya lagu sifeynayo dhalinyaro aan qaarna garanayn muhiimadda shaqooyinkooda shaqo qaarna cabsiga qabaan in xilalka waayaan waa noqdeen aalad saxiixada laga qaato uun waan tixgelin lahaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanshihiisa xukunka kadib ku dhawaaqay inuu qaaday 4 tallaabo oo xaraasha oo ku wajahan xaaladda Soomaaliya xasan waxa uu ballan qaaday in khayraadka badda kalluunka iyo shidaalkaba la xaraashi doono saddexdaba hadda waa la fuliyay dhammaantood ayaana lagu baxshay si mugdi ku jiro aan la aqoonin sida qoondooyinka loo kala leeyahay lacagaha horumariska ee laga qaatay shirkadaha kalluunka shidaalka Turkida iyo kuwa reer galbeedka ee shidaalka
ينا عن عدين أوان دافورنين تعسو كده جيسين حراش كإسناد للصورة الحبيبي لفتر كيسا داد بدن أو درسية الرماها الصومالية يقلد هيشيادة فراها بدن أيها شيئية إن صحيح كسا أو ورقات شيئية وطلوغو صحيحو أي كدنان دونان فعلا سامين علسكو ريبي دونا الصومالي دا سندها فوق حتى هدي آيسان هده هيرقلين لما صحيادة نوحي قدال كان نغون كران آفاقران أو صومالي دا ملايين دولار مركلة دبوغا قاعتا مركلة لغا دعوية محكمة دا عالمية هدي آد كل نوشحي أمريكا، يورو، كندا واحد سي سهران نغود ريكرتا لعك إهل كاغا إيا صحابتا أديغو استعمالي أديغا بيسي واحينا توسو قد عيسا أديغيدان كلا EVC, Z, سهل, EMPESA بلانتينوا بيسي